ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa wadooyinka u dhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo gaadiidku si joogto ah u isticmaalaan. Gaadiidka iyo dadka lugeynaya ayaa meelaha qaar laga celinayay. Tiro dad ah oo laga celiyay wadada warshadda caanaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay laamiga ku jareen dhagxaan, taangiyo iyo biro si ay u muujiyaan in wadada ay xiran tahay. Sidoo kale ciidamada ayaa wadooyinka ay xireen waxaa ka mid ahaa inta u dhaxaysa isgoyska Tarabuunka ilaa kilomitir 4, halkaas oo lagu arkayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo toban. Gawaarida ayaa saxmad ku ah wadooyinka xaafadaha dhexmara oo isku gudubka dhib ku qaba maadaama wadooyinka qaar ay aad u yaryar yihiin, halka gaadiidka laga soo celiyo laamiga ay toban yihiin. Ciidanka ayaa xalay waxa ay bilaabeen howlgal ay ku fulinayaan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinka caasimadda lagu arkayo ciidamo kala duwan si ay u sugaan amniga caasimadda. Ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan 12 Abriil, maalinta aasaaska ciidamada xoogga dalka, ka horna ay xoogga saarayaan xoojinta amniga caasimadda. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixinin sababaha loo xiray wadooyinka, waxaana la arkayay dad lugeynaya wadooyinka waaweyn. Daahiye Cabdulqaadir, RTN, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.